waa markii ugu horreysay cabdikariin muuse qalbi dhagax warkiisoo rasmi ah la maqlo tan iyo markii toban bilood ka hor loo dhiibay dowladda itoobiya cabdikariin qalbi dhagax ayaa ku jira xabsi guri ku yaala addis ababa waxaanu shalay halkaasi ku booqday madaxweynaha dowlad goboleedka jubbaland axmed maxamed islaam sawirro si weyn loogu baahiyey baraha bulshada ayaa muujinaya axmed madoobe iyo qalbi dhagax oo mar wada taagan marna kursi wada fadhiya muuqaalka sidoo kale wuxuu muujinayay in goobta lagu sawiray aysan ahayn xabsi calaamad xabsina ay ka muuqanin goobtaasi sawiradan ayaa waxaa sidoo kale ay muujinayaan sansaana xaaladda qalbi dhagax inay caadi tahay xitaa caafimaad ahaan aysan ka muuqanin wax diif iyo duruuf nololeed ah qaar ka mid a warbaahinta ayaa loo sheegay in madaxweynaha jubbaland iyo ra-iisul wasaaraha dalka itoobiya ka wada hadleen arrinta qalbi dhagax iyadoo axmed madoobe uu itoobiya si rasmiya uga codsaday in qalbi dhagax xorriyadiisa dib loogu soo celiyo balse itoobiya ayaan weli arrintaasi ka hadal waa khadar ismaaciil maxamed khadar dhambaal muqbaahiyaha caalamiga ee badda aston 4 tv magaalada hargeysa